السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلا وعن دعوة الكسر دوادا ورقة سوم نيوز تي في ورقة وحيدين سو جيدينية أني قوة حسن كاهية قضو بضا ورقة تقود دوان دون تان نوحا قايب كا مدحوينها جمهورية الفدرالة الصومالية محمد عبد الله فرماجو يقدمي يهري برلمانكا بروفيسر محمد شيخ عثمان جواري أيا سيوة الجرع ما أنت ورباهين تولاحظ لي خلاف كي أدحي هقانكا سري حزبي ودني السوماليلان ayaa sara u kacay xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay soo dhaweeyeen magacaabida loo magacaabay Cabdirisaan Qaliif gudoomiye ku xigeenka kubad ee xisbiga wadani madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa magaalada Dhuusamareeb kaga qayb galay shir looga hadlayay maalgashiga deegaanada uu ka arimiyo maamulka galmudug wasiirka howlaha guud ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 15ka Abriil waxa uu asteeyay maalinta dhirbeerista deegaanada Soomaaliland wasaaradda dastuurka ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa aqoon isweydaarsi ku saabsanaa sara u qaadida shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi waxa ay ku qabatay magaalada caasimadda ee Muqdisho Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay dil ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dawladda federaalka Soomaaliya ahna si hayaha xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo xubno kale oo ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa gudoomiye ku xigeenka kubad ee xisbigaasi u magacaabay Cabdirisaaq Qaliif Axmed qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warka ku daawan doontaan u diyaar garoobay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo iyo gudoomiye hore ee baarlamaanka professor maxamed sheekh ismaan jawaari ayaa maanta si wada jira waxay ula hadleen warbaahinta wareyntii gudoomiye hore ee baarlamaanka professor maxamed sheekh ismaan jawaari ayaa sheegay in si rasmi ah uu isaga casilay xilka gudoomiyanimada isagoo tilmaamay in maalinta arbacada ah uu la hadli doono golaha shacabka isla markaana uu kala hadli doono arrinta ku aadan iscasiladiisa dhanka kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in muddo ku siman 10 sano uu dowladihii dalka isaga dambeeyay uu la shaqeynayay professor maxamed sheekh ismaan jawaari waxa uuna ku codsaday in dowladda soomaaliya uu kala shaqeeyo dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah warkan waxaa sii dheeraynaysa wariyahayaga farxiya maxamed yuusuf xilli khilaaf siyaasadeed oo ka jira dalka gaar ahaan golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shir jiraayay oo maanta si wada jira warbaahinta ay ugu qabteen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo iyo sidoo kale gudoomiye hore ee golaha shacabka maxamed sheekh ismaan jawaari ayaa waxa ugu horeen shirkaasi ka hadlay gudoomiye hore ee golaha shacabka maxamed sheekh ismaan jawaari waxaana tilmaamay in xilkaasi uu si rasmi ah uga tanaasulay khilaafkii dalka ka jirayna uu soo dhamaaday wuxuuna sidoo kale sheegay in maalnimada birri ah oo ku asteesan 11ka bisha 4aad sanadka 2018 oo ah maalinta arbaca inuu baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo hortooda ugu dhawaaqi doono inuu iska casilay xilka gudoonka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maxamed sheekh ismaan jawaari oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in aysan muhiim ahayn in arqalad siyaasadeed la galiyo dawladda haatan jirta waxaana ka codsanaa hadii wax oo murug iyo walwal iyo ay ka soo gaartay inay ka raali ahaadaan taasoo hadda alxamdulillaah waa isla meel dhignay oo ay dhamaatay waxaan aada u tixgeliyey talooyinkii badnaa oo aad dadkii oo qur-aanka akhrinaya intii ducaynaysay kulligood waa mahadsan yihiin iyo talooyinkii badnaa iga soo gaaray muddadii asmada ay socotay dhammaan wixii talooyin aad soo gudbinayseen waxaan ka soo qaaday hal erey oo ah war hala kala roonaado ayaad ku soo koobteen talada shacabigu soo gudbiyey intaasan ka qaatay
سادرادد أيام قوان وقاري إن أن حل هنكي قلها شعبي وأن وهاي إن أن هدي اللي رادو بريتو أربعة أحمال أربعة كوي تونك بيشا إن أن حل كاسي هي أمانة داسي أو هري أي إيه ديفتين الله كسكو أو إيه ديفتين حل دوانة دا قلها شعب فإن أن أي إيه عليو بريتو هدي بعيد ولكن مارمان شعبي جين إن لونحو مقالي كار شعبي جين إن مرتا مرغو بدن iyo dhibaatooyin badan lagu sii eego ma qumana saadaraadeed waxaan go'aansanay in arintaasi aan uga roonaano waxa kale oo aan rabaa in aan marta kulligooda ku baraarujiyo ama xusuusiyo Soomaaliya iyo dawladnimada Soomaaliyeed annaga oo dhan way naga wada weyntahay mar walba waxa weeyaan waa dawlad ordan baan ordanahay in loo naxo in marta la imiciisiyo la taakuleeyo in mar walba wixii wax ka soo gaaraya in marta شخصي أهان وحي أه الله المامو تنتا قود إيو واناقا قود إيه صومالي إن لغا راعو إياه لغا مارمانا سيدو كلمة حوينة جمهوري دا فترة الكا صومالي مداني محمد عبدالله محمد فرماجا يا وحو مهد عليي قدون كي هوريا قولها شعب كا وحونا كا عصدي إنو سي ودد دا الكا كوها دن دولد نمدا غارهان ديبو إيجيس دستور كا وحان أمهد علنا يا مداني محمد شيخ عثمان جواري ورنتي تلك أصو شقيي إن كبدن مدو كونتن سنة خلال كل دوينا أسوق قطعي مدن جواري وعضي صوماليات وخبير دانك شرعية إن بدن الدول نبض صوماليات وقتي آد فربدن قليجي قوانك أوقاتي ومت تاريخية وح شروط وطهران المرحة وحان كل رجلنا يا مدن جواري إنه هالكاس كسي وضو dadaladii ku bixiyay dawladnimada Soomaaliyeed gaar ahaan qabyaalka dastuurka waxaan ka filaynaa inuu sii wado talabixintiisii iyo talasoojeedintiisii dowlaha Iran waxa waajib nagu wada ah inaan u soo wada jeesano xaqiijinta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed 12ka bisha oo ku asteesan maalinta bari ah 4 ayaa lagu balansan yahay in gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo hadal dheer ka jeediyo golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya isla markaana uu ku dhawaaqo inuu ka tanaasulay xilka gudoonka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Farxiin Maxamuud Yuusuf Somnius TV Muqdisho madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u aasteeyay 15ka bisha Abriil inay noqoto maalinta dirbeedista ee deegaanada Soomaaliland warkan argeysa waxaa ka soo diray wariyahayaga Khalid Yusuf Hassan Fantastic ciidamada wada tirsan dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dagaalameen degmada Wadajir madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta wareegtay madaxweyne uu ku aasteeyay maalinta dhirta 15ka bisha Abriil ay ahaato maalinta dhirta jamhuuriyadda Soomaaliland sanad walba waxaana wareegtadu u dhignay sidatan wareegtay madaxweyne maalinta dhirta Soomaaliland markaan arkay wariyo qodobka 9aad 4-aad faqriddiisa 4aad iyo 18aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markaan arkay qodobka 7aad iyo 9aad ee xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogta jamhuuriyadda Soomaaliland markaan darsay muhiimadda ay dhirtu leedahay ka hortagga nabadguurka badqabka iyo bilicda deegaanka dalka markaan arkay in dabargoyn iyo xaalufin baan lagu hayo dhirta isla markaana ay lagama maarmaan tahay in muwaadin kasta uu xil iska saaro daryeelka iyo beerista dhirta waxaan go'aamiyay in maalinta 15ka bisha 4aad ee Abriil ay ahaato maalinta dhirta jamhuuriyadda Soomaaliland sanad walba in wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ay hirgeliso xuska maalinta sanadlaha iyadoo kaashanaysa hay'adda ku shaqada leh arrimaha deegaanka in maamulka gobollada iyo degmooyinka ay wasaaradda si buuxda ugala shaqeeyaan dhir beerista daryeelka dhirta iyo daaqa in muwaadin kasta oo Soomaaliland ay xil weyn iska saaro xanaaneynta iyo beerista dhirta Allah mahadle warsaafadeed ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada ay ku seexnaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Khalid Fantastic Somnius TV Hargeysa gobolka Banaadir ciidamadan ka wada tirsan dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dagaalameen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyadoo la tilmaamay in dagaalkooda salka uu ku hayo dhul ay isku hayaan labada dhinac wararka ayaa sheegaya in labadan dhinac oo abaabulan habbeeleed ay ku dagaalameen
حافظ سلیگ آمریکان که ادغمده و دچر قبل کبندر موران کردول که کیا لاعاسی ایا مدو صوت حنا و حنا دور جر و هرلا اسکودی این لحالیو بل سل و مقبولیسان دنگ کلاف ین کامل که قبل کبندر عبد فتاح عمر حلانه عیات المامی این دولت سومالی ای کوگولیسته جوجینتا علادی اود حیسی عیدمک و ترسان دولت سومالیا تا او کرد عدهای دیگران که سیلیگ آمریکان که دگمده و دچر قبل کبندر اصول عیدم بیاید و حکلو علیسه و هوایرات چری مچرو هدر نحالت دمید دگن ویان و دیباتا کمچران دیگران کس لکن مرکن و حنام انسان های نیت مرکی وجود بی و جنان دی حکومت عیدم دا اینه واجب کو دقتن آنگو که قبل بندرهان شعب که لغو دل دگرلم ویان لرن نهی مذاحون نهی و حال لرن شعب که هلگه دایو این دوشو ده حبده لغو ریده و وایو ایجا ایجا دیباتو دو گریسه لباس کری حبده سکو ریسه مذاحونه هم ملک جل مدوق احمد دعالي جل حاف ایا مقاله دو سمرهب که قب قلی کلن لغه هد لیه مالگشیگ دیگانه ده جل مدوق ورکن دو سمرهب و حکس ادري وریه ایجا عبدالله ورسم رابله madaxweynaha dawladda goboleedka galmudug axmed ducaale geel xaaf madaxa golaha xukuumadda qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaano ayaa ka soo qayb galay munaasabad lagu soo xirayay shir weyni looga hadlayay maalgashiga galmudug kaasi oo lagu magacdaray madasha wada tashiga horumarinta galmudug waxaana madashan oo laba maalmood socotay looga dooday qodobo ku aadan maalgashiga galmudug iyo waxyaabaha laga maarmaanka u ah madasha oo maanta la soo gabagabeeyay ayaa qodobada laga soo saaray waxa qayb ka ah in xildhibaanada galmudug ay dadajiyaan meelmarinta shuruucda sahliisa maalgashiga galmudug si ganacsatada galmudug ay ugu dhiraadaan maalgashi deegaanadan ay ka sameeyaan waxaan ganacsatada warmurtiyada ay soo saareen ay ugu codsadeen madaxda dawladda goboleedka galmudug in ay soo dhisaan dhamaan gudiyada iyo hay'adaha fududeynaya in maalgashi lagu sameeyo deegaanada galmudug warmurtiyad ka soo baxay shirweynahan ay ka qayb galeen ganacsatada deegaanada galmudug intooda badan waxa warbaahinta u akhriyay gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dawladda goboleedka galmudug maxamed abdi martello madaxa waxa lagu talagalay waxay ahayd in madaxweynaha iyo maamulkiisu ay la xisaabtamaan dadka hawsha u haya ama adeegyada u haya bulshada inteeda kale cashuurtii sharciga lagu qaadi lahaa bariil hal la baasgaray waxyaabaha aan cusadoonna waxaa ka mid a sharciga canshuuraha waxaa ka mid a sharciga dowladka waxaa ka mid a sharciga dowladaha hoose waxaa ka mid a sharciga xoodalahaanshaha b b bga haddii airborka la dhisi lahaa iyo haddii degada la dhisi lahaa iyo haddii jidu la dhisi lahaa madaxa golaha xukuumadda galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaa ku booriyey dhammaan ganacsatada reer galmudug inay maalgashi buuxa ku sameeyaan deegaanadan si loo muujiyo awoodda reer galmudug ay u leeyihiin inay quruxsadaan dhulkooda waxaana uu sheegay in ka dowlad ahaan ay iyagu gacan weyn ka geysan doonaan fududeynta howlaha ay doonayaan ganacsatada inaad dalka ku dhistaan baan rabnaa inaad ciidanka ku dhistaan baan rabnaa ku gacansiidaan ciidamada u taagan amniga waana harsanayna hooskooda oo geesaha galmudug taagan maanta ganacsatada ayay u baahan tahay galmudug waan rabnaa inaad fiirisaan oo aad fiirisaan baahideeda ee maxaa ugu dhibaato badan aad tidhaahdaan waa inaad dhistaan xarumaha naafada dadka dadka ugu nugul waa naafada in dhoolayaalka kuwa lugaha ka jiista kuwa maskaxda ka jiran daryeele naga rabamaana nalaku imtixaanaya intiiba waa haysana anagu madaxweynaha galmudug axmed ducaale geel xaaf oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa uga mahadceliyey ganacsatada reer galmudug kaalinta ay ka qaadanayaan nidaamka dowladnimada ee galmudug waxaana uu ku dhawaaqay waqtiga la qabanayo madasha tan xigta oo ganacsatadu ay soo jeediyeen in madaxweynuhu uu madlo shirka maanta labada bari noo socday insha allah maanta nuu u egyahay oo loo turmay waxaan rajaynayaa bisha sideedaad 12-keeda ilaa 13-keeda bisha august 12-keeda 13-keeda inuu noo noqdo shirka soo socda hadda meel kaloo calaamaday nama haynay haddii wax isbedeli yimaada waa sheegi doonaa laakiin hadda duusumareed baan ku xadidaynay ayadaan u jeednaa waxaas leenahay baryadu sidaa xoogaa ka qoqoogaa fartaa bilood hal la yimaado
shirweynahan oo ahaa kii ugu ballaarnaa oo ay isugu yimaadaan ganacsada reer galmudug ayaa ganacsada ka soo qayb gashay waxa ay saadaalinayaan inuu gogol xaar u noqdo shirweynaha kan xiga oo saadaashu ay tahay inay ka soo qayb galaan ganacsada reer galmudug intooda ugu badan abdullah warsoomo roble somali news tv dhusamareeb gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxa uu u magacaabay ku xigeenka kubad ee xisbigaasi abdirisa qalif warkan hargeysa waxa ka soo diray wariyahayaga Khalid Yusuf Hassan Fantastic mas'uuliyiinka tirsan wasaaradda dastuurka ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay kaga qayb galeen kulan aqoon isweydaarsi ah ka oo loo qabtay shaqaalaha ka hawlgala wasaaradda dastuurka warsaxaafadeed ka soo baxay xafiiska xisbiga mucaaradka wadani oo nuqul kamid ah uu soo gaaray xafiiska warqabadka Somnius TV ayaa waxa uu dhignaa sida tan gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo u magacaabay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka wadani siyaasi Cabdirsaa Khaliif Axmed warsaxaafadeedkuna waxa uu dhignaa sida tani ku socota mudan ee Cabdirsaa Khaliif Axmed ku socota Abubakar Xuseen Meecaad Shiine oo hoggaanka xisbiga wadani gudida fulinta ee xisbiga wadani dhammaan gudoomiyasha gobolada dhammaan laamaha dibadda hoggaamiyaha xisbiga gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee xisbigaasi ujeedo magacaabis markaan arkay buu yidhi qodobka soddonaad ee xeerka xisbiga mucaaradka wadani markaan tixgeliyey in xisbigu u baahan yahay dardargelin muddada shirweynaha ka horeysa markaan ku qancay aqoontiisa iyo kartidiisa waxaan maanta taariikhdu tahay 9kii bishii abriil 2018 u magacaabay mudane Cabdirasaa Khaliif Axmed inuu noqdo gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga wadani muddada shirweynaha ka horeysa mudane Abubakar Xuseen Meecaad Shiine oo ahaa gudoomiye ku xigeenkii koowaad ee hore waxa uu ahaan doonaa xubin ka tirsan hoggaanka xisbiga wadani warsaxaafadeedkaasi ka soo baxay xafiiska xisbiga wadani ayaa waxaa ku seexnaa gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro Allah mahadle Khalid Fantastic Somnius TV Hargeysa Turka ee dawladda federaalka Soomaaliya warkan waxa inoga diyaarisay arrimahaasi warbixintana ku eegaysa wariyahayaga Rooda Cabdi Xasan tababarkan ayaa waxa looga hadlayay sidii shaqaalaha ay u diyaarin lahaayeen howlahooda shaqo iyadoo wasaaradda ay ka go'an tahay sidii loo dhameystiri lahaa dastuurka dalka ee qabyada ah agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka dalka oo ka hadlay tababarkan ayaa shaqaalaha wasaaradda iyo shaqaalaha cusub u sheegay inay ka go'an tahay hore u socodka qaar ka mid ah gobolada dalka ay geyn doonaan tababarkani marka maamulka yiraahdo waxaan ka hadli doonaa qaybaha maamulku ka kooban yahay haddii ahaan lahayd maartay sida loo qoro warbixinada sida loo diyaariyo qoraalada kala gaagaaban ee wasaaradda ay ku shaqeyso sida dokumentiyada iyo arkiifyada wasaaradda loo keydiyo sida howlaha ugu muhiimsan ee maamulka iyo maalida iyo qorsheynta iyo dhinacyaasoo dhan taabanaya marka muddasay kobnaad doontaa taas waxaa loogu talagalay in tababarkan isaga ah in sare loogu qaado xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha wasaaradda kuwii hore u joogay iyo kuwa cusubba wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dawladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdi Ismaaciil oo kulankan dah furay ayaa ku dhiriyay shaqaalaha inay aqoontooda sare u qaadaan maadaama wasaaradda ay shaqo badan hortaalo ujeedada waa la sheegay ujeedada waa kor u qaadista aqoonta mise xirfadda shaqaalaha kor in loo qaado marka hore qof caadi aad ahayd mise jaamacadaad soo dhigatay marka khibraddii lagu shaqeynayay iyo aqoonta aad soo baratay oo mataqaana baraatig ah ayuu noqonayaa waxaa la soconaa tababarkan kii nooga horreeyay oo maaraynta waqtiga aan ku qaadanay sidaa uga faa'iideysanay iyo in waqtiga qofka shaqaalaha ah sideeda saac uu shaqeeyo inay ku bayskaraysan tahay lacagta uu qaato hadduu lumiyo daqiiqado ka mid ah inuu ammaanadii iyo wixii ma aragtay loo dhiibay inay ummaddii ay ku leedahay xuquuqdeedii ayaan hore u soo qaadanay maantana waxaan baranaynaa oo dadka khubarada ah ood ka faa'iideysan doontiin sidii shaqada qofka loo dhiibo
مثلا شغل وكشقين هيو يقول نقول له هيد شقة وافسن معمول كمان شكل دكسن نظام هان هبرق عنك سيد الله رقم شغالها كلو كلام متكع سيد الله رقم أجاسينك سيد الله رقم ما ذا حدا كله إيو هو فلنتي وحن أقول هاي شغالها ريتك حرير كيسة وحط المام هي قفك شغالها واجباتك اللي جربه يحقوق ذي أولية مركا حقوق ذي هدي اللي هلي الدولة دي كسوة بحذي إنه قفك مشارك يسهله وقت وأوه هبان أوهله وأن أقول هاي حكومة ده نجرتو ودلال كذي إيو إيه ولي هل بل أقول أولية حقوق شغال أولية يجرين تاسو حكيني سامركا إن أيضنا واجبات كي لغولها قفك وشقال النماء ودوري التوان كبليون أو صومالي ذا أو أديغة هي إنو أساقنا أمان ذا سكوتو رودة عبد حسن سام نيوز تي في مغالا ذا مقدشو وزيركا وزارد ده هولها قود دولة فدرالكا صوماليا أيا كولان واحا ولقاتي مداحا حكومة ده قلمودوك كولان كان أيا كان دعي مغالا ذا دو سامره بي حرم توقبالكا قلقدود warkan waxay noo soo diray wariyaha ayaga Abdullahi Warsame Roble wasiirka howlaha guud ee dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya Saadiq Abdullahi Cabdi oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta waxay si wada jir ah isaga iyo madaxa golaha xukuumadda Galmudug Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan u kormeereen xarumada dawladda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Dhuusamareeb kuwaas oo qaar koodna la dhisay qaar koodna aysan wali dayactir helin wasiirka iyo madaxa golaha xukuumadda Galmudug Sheikh Shaakir ayaa waxa ay socod lug ah ku soo mareen maan xarumaha dawladda ee magaalada Dhuusamareeb kuwaas oo aysan deganeyn wax shacab ah horena maamulku uga saaray dad fara ku tirsan oo degana xarumaha qaar safarkan oo micnihiisu ahaa kurgelida xaaladda xarumahaas ay ku sugan yihiin iyo wax ka qabashada xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan dhismaha xarumahan ayaa waxa ugu horeyn markii uu soo gabagabeeyay warbaahinta la hadlay Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxa golaha xukuumadda Galmudug waxaana uga mahadceliyay wasiirka howlaha guud ee dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya kormeerka maanta uu ku tagay xarumaha dawladda ee magaalada Dhuusamareeb marka wafdiga wasiirku uu hoggaaminayo oo maanta ku saddex jooga alxamdulillaah haddana si joogi doona waqti waxaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim kormeerka uu sameeyay macluumaad fara badan inuu la noqdo waxqabadkeedana aan sugeyno iyadoo ay arkeen shacabku waxqabadka uu qabsanayo iyo isku tashiga ay sameynayaan Saadiq Cabdullaahi Cabdi wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya oo isaguna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa ballan qaaday in xarumahaasi dawladdu ay dayactir ku sameyn doonto waxaana uu sheegay in tilaabo lagu farxay tahay in maamulka ka jira magaalada Dhuusamareeb uu suuro geliyay in dhammaan xarumaha dawladda ama dhismayaashii dawladdu ay lahayd ay yihiin kuwo ka madax bannaan gacanta shacabka oo ay ku jiraan gacanta dawladda lana dhisi karo xarun walba loo baahdo dadku way isku tashteen xarumihii dawladdu way badbaadiyeen xuquuqdii ay dawladda federaalka ku lahayd kaliya ayaa ka maqan intaan arkayno waajibaadkii ay dawladdu ku lahayd ee inay ilaaliyaan xaqii dawladeed ee in 72 sano oo dagaal jiray ee xarumaha bannaan yihiin dayacan yihiin aan qaxooti ku jirin u baahiyeen in la gacan qabto baa inooga soo baxday lugteena ayaan ku soo marnay meel kasta hadday noqon lahayd xaraa ciidan hadday noqon lahayd goobaha dadka ganacsato ay u dayactireen xukuumadda ku shaqeyso goobaha shacabka ay leeyihiin muddadii koobneed ee hadda ay labada maamul isku yimaadeen waxay muujiyeen inay midaysan yihiin hal gaari wada saaran yihiin qabaan inay dadkooda dalkooda hormariyaan Abdullah Warsamo Roble Somali News TV Dhuusamareeb dhanka deegaanada Puntland hadaan u eegno gaar ahaan gobolka Bari shacabka iyo waxgaradka ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay soo dhaweeyeen is-caziladii uu iska cazilay xilka afayeenka golaha shacabka Professor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari warkan waxay noo soo diray oo howlo shaqo u jooga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Maxamuud Cabdi Nasir soo faysane nabadoonada gobolka Bari oo maanta magaalada Boosaaso kula hadlay telefishinka Somali News ayaa soo dhaweeyay is-caasilaadii afayeenkii golaha shacabka Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari
waxaana go'aankan u arkaan mid daminaya xasaradda ka dhaxalaysan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Nabadoon Abdul Qadir Xarago, Nabadoon Mursal iyo Nabadoon Sharif Maxamed Guulo oo kamid ah nabadoonada gobolka Bari ayaa go'aanka jawaari ku tilmaamay tanaasul odayeed. Waxayna nabadoonada madaxda dawladda ugu baaqeen inay iska ilaaliyaan wax walba oo ragaadinaya shaqooyinka loo hayo dadka iyo qaranka Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oo aad ugu faraxsanahay mashquladii taagnay dhowr iyo labaatanka cisho ee Muqdisho iyo Soomaaliyaba saameysay. Hadda insha allahu tacaala aan rajaynayno ama ay tahayba in uu guddoomiyihii tanaasul fiican oo Soomaalinimo u sameeyey. Waxaan la hadlayaa markaa baarlamaanka Soomaaliya, maadaama arrintii sidaa u dhacday waxaanu doonaynaa inaad shaqo fiican qabataan. Waxaanu doonaynaa maanta inaad soo saadhaan guddoomiyihii isbedelada aad doonayseen ka samayn lahaa Soomaaliya, baarlamaankana si fiican u hagi lahaa. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa farmaajo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Firfircoon Master Khayre inay hawsha sidaa u sii wadaan oo ay ka dhigaan Soomaaliya labadan sano oo soo socota inay isbeddel weyn qaadato. Waxaan ugu baaqayaa annagu shacabka Soomaaliyeeda, Soomaaliya waa soo jeensatay, Soomaaliya danteeday garatay, Soomaaliya xuduudaheeday insha allahu tacaala badbaadsanaysaa, badaheeday ilaashanaysaa, berigeeday ilaashanaysaa, cirkeeday ilaashanaysaa, waa israacday. waxaanu doonaynaa insha allahu tacaala inaynu dhammaanteen gacmaha isku qabsanno inay Soomaaliya oo sharaf leh aynu ku wada noolaanno. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay badbaado. waxaanu qabnay himilo fara badan iyo rajo fara badan ayaanu ka qabnay dowladda Soomaaliya. Runtii maalmihii noogu farxadda badnaa waa noogu naxdinta badnaa. maalmahan ku farxnay cadowga Soomaaliya in la ogaaday, maalmahan ku farxnay inay dowladdu go'aamaha sax. Wariye Zakariya Maxamed Ciise Wadani oo ka tirsan Somnews TV ayaa waxa uu ku booqday deegaanka Ballihara ee gobolka Sool, qoys danyar ah oo halkaasi ku nool. Warbixintan ayuuna inooga diyaariyay. Diinteena suuban ayaa ina faraysa inaynu isu kaalmeyno isla markaasina aynu isgarabsiino si Alla subxaanahu wa ta'aala uu noogu naxariisto maalinta qiyaame. Qoyskani waxay ku nool yihiin degmada Ballihara ee gobolka Sool. Waxaa ku xanuunsanaya 7 qof, 5 yaryar iyo waliba 2 qof oo waaweyn. Ehelada qoyskaasi ayaa ummadda Islaamka waxay ka codsadeen inay soo caawiyaan isla markaasina ay gurmad islaamnimo ay u soo fidiyaan. Dadkan ayaa xanuunkooda badi wax looga qaban karin gudaha waddanka Soomaaliya, waxayna u baahan yihiin dhakhaatiir dibadeed. Aanna haysan waxba yaraatay ay wax ku cunaan waa kuwan iyagoo fariin u dirsanaya ummadda muxsiniinta ah meel kasta oo ay ka joogaan dunida. Ballihara baan ku noolahay, dad 7 qof oo isku qoysana waanu nahay. Xanuun iyo baahi labadaba waa qabnaa. Dadkaasoo lagaga qaban kari waayey cudurtidooda dalka waxba lagaga qaban kari waayey, hantina loo waayey, wax lagaga qabto xanuunkooda ayaanu u soo bandhigaynaa adduunka. Qurba joogta joogta dalka dabadda iyo wixii bilaadan ah ee kalaba waxaan ugu cabanaynaa in wax nalooga qabto dadka cudurtidiisa lagaga qaban kari waayey dhulka, iyo in wax naloogu qabto oo wax nalogu taro dadka oo adduunkiina uu ka dhammaaday xanuun iyo bugtana ay u heliso Ilaahay u keenay. Hoy iyo hanti midnaba aan gacanta ku hayn, hoyna uu kaa u yahay, hantina aan gacanta ku haynin. Waxaanu ka codsanaynaa in wax nalooga qabto dadka bugtadooda
iyo baahidooda labadaba baan aad iyo aad uga codsanaynaa oo u murtaysanahay baan u sheegaynaa adduunka dadkaasi waa 7 qof 5 qof oo yaryar iyo 2 qof oo waaweyn kuwa curyaama kuwa waalan oo xuskii uu ka tagay kuwa cagala oo gurguuranaya intaba way leeyihiin hooyina ma haystaan hanti ma haystaan bugta uu helisa hanti hadeerto wax lagaga qabtana uma hayno deegaanka Balaharacna way joogaan waa isku qoys halkaa la arkay ayay ku nool yihiin dadka maagtay ama dadka maagtay dibadaha jooga ama dadka muslimiinta ee muslimiinta waxaanu ku codsanaynaa inay dadka wax nooga qabtaan halka aanu maanta aanu joogno ama dad ama dibadaha joogeen ama dalha joogeen ama dad muslimiina han noqdeen inay wax nooga qabtaan xoolana gacanta ku hayno xoolina way naga dhamaadeen waxaanu gacanta hadir ku haynaan ma jiro marka alxamdulillaah rabbil caalamiin mar ilaahay u mahadnaqayna laakiin wax nooga qabto baanu aad iyo aad ugu aanu u rabnaa qof walana dhibto qabay isaga oo ku haya isku qoysna waanu nahay magaalada Balaharacna waanu ku noolahay waana shanta caruur iyo labada qof ee waaweyn Sakariya Maxamed Ciise Wadani wararka telefishinka Somali News degmada Balaharac gobolka Sool arday ka qalin jibisay dugsiga barashada culumta kombiyuutarka ee Al Nasri ee degmada Buula Burde ayaa degmadaasi lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jibinayeen sida warkan uu ku soo diray wariyahayaga Cabdisalaan Habi xafladdan oo ahayd mid ay ku qalin jibinayeen 20 arday oo dhameystay barashada koorsiga kombiyuutar oo muddo 5 bilood ah u socday ayaa waxa galabta xaflad heer sare ah loogu sameeyay jaamacadda Buula Burte waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada waalidiin macallimiin iyo marti sharaf kale waxa ugu horeen halkaas ka hadlay qaar ka mid ah martidii xafladda lagu casuumay waxayna bogaadiyeen ardayda maanta ka qalin jibisay barashada kombiyuutarka sida daraadeed islaamku wuxuu boorinayaa in qofku wax barto ee ka baxay yacni jahliga iyo khatarta uu leeyahay oo ka baxo iyadoo arintaas lagu dhiirigelinayo qof kasta ee yar ama weyn intaba yaa ilaahay wuxuu leeyahay walladhi akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay ilaahay waa midka idinka soo saaray hooyooyinkiina calooshooda adinkoo aanan waxba garanayn sidaa daraadeed qofna ma jiro ku dhashay asagoo wax yaqaana heerarka iyo maraaxilka ay dadku mareen waxaa lagu gaaray dadaal iyo horumar iyo tacliinta goobaha ay ka jirtay in la raadiyo waxaan dhamaan marka bahda waxbarashada ku dhiirigelinayaa inay wacyi geliyaan bulshada si ay uga soo qayb galaan yaani goobaha waxbarasho waxbarashadu waa qaali waxa la barto xaq caafimaad noqotaya xaq quraal noqotaya xaq islaamnimo noqotaya diintana ha la barto salaadda ha lagu dadaalo dadku waa muslim waxbarasho gaar ah kaliya lahayn salaadana ha lagu dadaalo quraanka ha la barto marka ardadan aad bay u dadaashay waana ku mahadsan yihiin qalin jibinta ay qalin jibinayeen annaka ba rabno hadda marka inaan bilaawno duqnimo ma leh cilmigu dhanka kale ardaydii qalin jibisay ayaa halkaas ka soo jeediyay khudbado kala duwan waxaan leeyahay waxbarashada adiga ay anfacaysaa sababtoo ah waxaad arkaysaa dhalinyarada intooda badan ay ku magaalada si bilaash ama si micna daraa u fadhiya tarjumaadka ama u cunaya waxyaabaha daraagiska oo ku kiyaa sida kramadolka ama sigaarka ama xashiishka waxyaabahaas dhammaantood waxa leeyahay dhalinyarada in aad ka waantootiin ayaa loo baahan yahay oo aad qaadataan waxbarashada faa'iidada ay leedahay oo ka faa'iidaysataan waqtigiina qaaliga ah sidoo kale waxaan halkan ugu mahadcelinayaa macallinkayga ahna abay aweys cali kulle oo aan leeyahay Second day I'm standing here to buy about education. Education is the most powerful of the education. Education is the right way of the education. Education is the backbone of every person's life. Education is the most powerful which you can to be education. Finally, I don't want to my speech because there are many people behind me to stand here to buy about education. The end of my lecture, goodbye. Allo ya dalkeenni tago ya ninni madona Allo ya dakki sana heshiis durug san garsiya Allo ya wala lahan istilay deynu kala qada Dambiya dey qabya ladi kashiyo ya diya dadiba Darman tan jaclaye Allo ya hurriya daye maamulaha iskuulka Al Nasri engineer Awes Cali Kulle ayaa ka sheekeyay taariikhda iskuulka Al Nasri iyo baahida loo aasaasay iskuulka
xafladani waxay ku saabsan tahay waa qalin jibin koors kumitar ah oo qabanaya iskuulka Al-Nasri. Waxaan rabaa inaan idin la wadaago iskuulkani xilliga la aasaasay iyo baahida loo aasaasay. Iskuulka Al-Nasri waxaa la aasaasay 2015 bishii January 3-deedii. Iskuulkani Al-Nasri waxaa ka qalinjibiyay arday cadadkooda ay gaarayaan 109 arday. Hadda koorsadani ardayda ugu dambeysay cadadkoodu waxay gaarayaan waa 20 arday oo maanta ugu dambeyn waxaa xafladda soo gabagabeeyay gudoomiyaha degmada Bulaburte Cabdi Daahir Guure Karore waxa uuna hambalyeeyay buugaadin u jeediyay ardaydii u soo dhabar adeegtay barashada qayb ka mid ah cilmiga kombiyuutarka iyo maamulka iskuulka. Teknolojiyada ay barteen oo kombiyuutarka adduunka caalami waaye hadda waaba laga gudbay in wax la qoray waa kombiyuutar waa buugaadin arrintaas ragga macalimiinta oo dhalinyarada hore guri burday oo aan ka aqaana OS. Ragga ugu horreeya waa salaama marka koowaad. Marka labaad waxaan hambalyeynaa raggii dhalinyarada ah oo waqtiga adag bartay inay qalinjibin soo gaaray oo adkaystay xaaladaha adag oo burburka ku sugan tahay kuna guuleystay maadaday baranayeen inay maanta qalinjibin gaaraan. Kooxaha isboorti ee ka jira degmada Luuq ee gobolka Gado ayaa isu diyaarinaya tartamo isboorti oo ay kala qayb galaan kooxaha isboortiga ee degmooyin ka tirsan gobolka Gado, gaar ahaan degmada Doolow ee gobolkaasi. Warkan Luuq waxay nooga soo diray wariyahayaga Cabdiweli Yuusuf Cabe. Ciyaaruhu waa qayb ka mid ah isdhexgalka bulshada. Kuwani waa xulka degmada Luuq ee gobolka Gado oo diyaargar oo xoogan ugu jira xulka degmada Balad Xaaway ee gobolka Gado oo la filayay inay soo gaaraan degmada Luuq ee gobolka Gado 15 bisha Abriil aynu ku guda jirno. Diyaargarowga xulka degmada Balad Xaawo ayaa garoonka kubadda cagta waxaa soo buux dhaafiyay taageero aad u fara badan oo taageeraya diyaargarowga xulka degmada Luuq ay ugu diyaargaroobayaan xulka degmada Balad Xaawo. Kabtanka xulka degmada Luuq ee gobolka Gado Sigariye Jeejil iyo qaar ka mid ah xubnaha guddiga isboortiga degmada Luuq ayaa sheegay diyaargarowga xoogan ay ugu jiraan sidii uu martigelin lahaayeen xulka degmada Balad Xaawo ay ku soo foodlay inay yimaadaan 15 bisha Abriil aynu ku guda jirno. Garoonka isboorti degmada Luuq kuwani waa xulka degmada oo u diyaargaroobayo diyaargarowga ciyaarta degmada aan la ciyaarno Balad Xaawo taariikh 15 Julaylo. Aniga oo kabtanka tiimkan ka hortagi doona Balad Xaawo waxaan isku diyaarinaa macnaha natiijo wacan meeshaas aan ka soo hoyno waxaa joogna degmadan iyo garoonka naga. Marka waxaan rajeynaa haddii inaan natiijo wacan keeni doono ciyaartaas Julaylo. Abdulaxi Ibraahim Cabdiraxmaan ama xubin ka mid ah guddiga sportska degmada Luuq. Maanta ay tahay maalin isniina waxaan tijaabin ciyaar tijaabaan u samaynaynaa xulka degmada oo diyaargarow ugu jiro degmada Balad Xaawo na soo booqan rabto taariikhda markay tahay 15 bishan Abriil 2018. Anigu magaraysahay brobeenayna dhammaan ciyaartooyda aan haysano ee degmada waxaana diyaar garow ugu jirnaa inaan soo dhowno koox noo iman doonta degmada Balad Xaawo. Cabdiweli Yuusuf Cabe, warbaahinta Somali News, Luuq Galane. Warkii waad kala socoteen Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo idin soo jeedinaya anigoo ah Xasanka ayaa halka ay nooga egyahay. Waa aniga iyo bahdi kale ee wararka igala qayb qaadatay soo saaridooda Cabdi Fattaax Maxamed Cabdullaahi iyo Nimcaa Shamsuddiin oo idinkaga tegaya. Sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.